dadka qaar waa ay kala hans wax walba oo waxa ay raadiyaan quutulyoomka guriga yacni nolol maalmeedka balse qoysas badan oo ku nool halkan oo ah kaam ku yaal xudur ma haystaan goobo ay u kalxaan si nolol maalmeedkooda ay u soo saaraan sababaha ugu weyn ee kaam jooga ka dhigay ayaa ah in aysan horey u joogi jirin halkan balse ay yihiin barkacyaal dhowaan la dejiyey halkan kuwaasi oo ka soo barakacay abaaro ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool nolosha dadkan aad ayay u liidataa waxaana ku dahaaran daruufo badan caruur aan garanaynin gaajo iyo dhereg xanuun iyo caafimaad iyo waayeel daryeel u baahan ayaana ka mid ah dadka deegaansaday halkan kuwaasi oo ay isugu darsoomeen macluul iyo xanuuno dhowr ah haddaba qaar ka mid ah qoysaska degan halkan ayaa warbaahinta u sheegay sida uu xaal yahay gobolka dadmadeegaas madii la araga afkaan isla qoobsade arada owlaada noo leedahayan irtisaaga fadaane ilaahay roo isaka fadaana wal ilaahay lku tuugi layla hele wal ban aadan lku tuugi may helaa haalka noo saas ee lankiin ogaaynana dheege dholoodka owlaada lanwiin waaye liinka ko dhammaadahayan hunguri fadaayan dhaka jeefadaana maqabna iyaala garabkaana seenka sheegna tabaka aynu beryonoo jirinyin gaajo isagna dhibaata isagna reedoob ilaahay dowlaa la ka hel wal ilaahay la ka hel yaad la helay isin indigin ka helno fadaana walaalkan indijay ka helno fadaana gaajo isagna dhibaatan tamanayn dhaamasa dhimasho leenayn dhimag ma iyaal haaranoo dhammaayahay biyo isun gorane waraabiya shibugnoo ka dhammaayahay wala bii aafiya ka gaadadan mahaysan wal un haynoba male islaanka iska garaabadahayne wadaru suubulka baahanya unuuna ku kor degnay dhibaatadaasana hayd Bakool waa mid ka mid ah gobollada dalka ay ka jiraan abaaraha xargaha goostay ee madaxdii dalka ay ugu mashquushay doorashada dadban oo aan dan u ahayn dadka ay duruufaha abaaraha daashadeen waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya